13 November guud ahaan Soomaaliland waxa ka bilaabmay doorashada madaxtooyada Soomaaliland. Dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer gaar ahaan magaalada Burco ayaa u dareeray gelida safafka dhaadheer saqbarkii xalay ilaa irjidii saaka si ay codkooda u siiyaan madaxweynaha ay rabaan inuu dalka hoggaamiyo 5 sano ee soo socota. Iyadoo dadweynuhu ay ahayd waxa ugu weyn ee ay ilaashanayeen amniga iyo xasiloonida goobahooda si ay goor hore u codeeyaan, iyadoona ciidamada amnigu si weyn ugu dadaalayeen inay sugaan amniga goobaha codbixinta. Guddiga Komishanka Qaranka iyo kormeerayaasha caalamiga ayaa indhaindheeyey goobaha kala duwan ee ka socota doorashadu. Komishinaare Kaltuun Sheekh Xasan iyo guddoomiyaha Komishanka ee gobolka Togdheer ayaa warbaahinta la hadlay. Waxaynu joognaa maanta waxa weeyaan maalintii doorashada ee nagu talagalay 13-ka bisha 12-aad 2017. Guud ahaan qaranka oo dhan si fiican bay uga bilaabatay Soomaaliland gobol walba iyo goob walba, gaar ahaan gobolkan aanu joognaa gobolka Togdheer 317 goobood saaka sida loogu talagalay ay goob walba u furantay 6 subaxnimo ay u tageen shaqaaluhu 7 qofkii ugu horreeyay ka codeeyey. Taasi waxay inoo muujinaysaa in si wanaagsan loogu guuleystay oo dhammaan Soomaaliland iyo qaranka iyo bulshaduba ay ugu guuleysteen ujeeddadii ahayd in la gaaro doorasho xor iyo xalaal ah. Goobuhu si fiican bay ilaahay hadda u socdaan, kuyagu uu nidaamsan yahay, shaqaaluhu tababarkii lasoo siiyey si fiican ayay u qaateen. Ilaa iyo iminka wax cabasho ah ma hayno. Waxaan rajaynayaa inay cabasho la'aanta ay noogu dhabaato codbixin. Ilaahay xamdigii, wax dhibaataa iyo wax habsaana midna ma jiro. Dhammaan goobuhu waxay u shaqaynayaan sidii loogu talagalay. Haba yaraatee wax cabatina oo goobaha laga soo sheegaya ma jiraan. Dadku waxay u taagan yihiin si nidaamsan ayay runtii ay u gudanayaan codbixintooda. Waxaana codeynayay un qof kaar sitay oo kaarkiisii codeynta sitay. Sidaas ayaanay hawshu ku socotaa. Waana guul u soo hoytay qaranka dhammaantii. Dhankooda dadweynaha codeeyay iyo kuwii aan weli codayn ayaa kuwada adkaystay inay xoogga saarayaan xasiloonida. Weli anigu maan codayn. Kayugu si wanaagsan buu u socdaa, si nabadgeliyaa buu u socdaa. Insha allah waxaanu ilaahay ka rajaynayna inuu si wanaagsan nabadgeliyaa inuugu dhacdo. Safafku aad bay wanaagsan yihiin. Insha allah saasaanu ilaahay waxaanu ka baryayna inay si nabadgeliyaa inuugu dhaco. Dadka jilicsan waa loo asxaanfalaya, waa la sii daynaya. Si wanaag magaalada oo dhan insha allah khayr. Saad waxaan soo galay safka dadka saxnimo ilaa imika 12 subaxan ku socotaa diiwaangelintu doorashadu. Ilaa hadda wax rabshada iyo wax qaladaadsan ma jiraan. Anigu ah imika wadaa rifiyadu xidhay dudno way samrayaan. Insha allahu tacaala khayr buu rajaynaa subaxan. Codku si fiican buu noogu dhacay, waana codeeyay si wanaagsan oo wanaagsan way noogu socotaa. Aad baan u wanaagsanahay hooyo, waana fiicanahay. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Nabad baa inoogu dhammaanaysa. Anigu waan codeeyay, haa, si wacan baan goobta. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.